garabka uu hoggaamiyo musharaxa madaxweyne xisbiga ucid jamaal cali xuseen oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada hargeysa ayaa waxa ay kaga hadleen shan xubnood oo ay u soo magacaabeen qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayn oo maxkamadda hargeysi ku amartay in labada garab ee xisbiga ucid ay soo magacaabaan tiro isla eg oo qabanqaabin doonto shirweynahaasi ugu horeyna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga ucid cali maxamed yuusuf cali guray oo faahfaahin ka bixinaya shanta xubnood ay soo magacaabeen iyada oo uu sheegay in guddoomiyaha xisbiga ucid faysal cali waraabe uu xubin ka mid a shanta xubnood ee garabka jamaal cali xuseen soo magacaabay uu hor istaagay waxaana uu ku tilmaamay in ay sharci darro tahay oo aanu xaq u lahayn in uu bedbedelo shanta xubnood waxaana adaladiisi ka mid ahaa isaga warqadan aniga wii soo qoriyuulay soo bedel xubin ka mid a sharciga uu codsaday idinku weydiiya waxay odhanaysaa xubintaca in labada garab ay hawlgeliyaan guddi qabanqaabo waa laba garab anigo sida uu dhigayo heshiiskoodii heshiiskoodu ee ku cad qodobkiisa afraad heshiiskii la wada galay bishii julaay 2012 qodobkiisa afraad sida ku cad guddi qabanqaabo oo wada jira ha soo magacaabaan ha hawlgeliyaan qodobka lixaad wuxuu odhanayaa guddida qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayn tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isla eg u soo magacaabayaan labada dhinac waxaana marjac u noqon doona hoggaanka sare ee xisbiga jamaal cali xuseen oo isna ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga ucid ayaa waxa uu magacaabay xogayaha guud oo uu sheegay in uu yeelan doono xisbiga ucid waxaana uu u magacaabay aadan suldaan cabdiraxmaan suldaan diiriye in uu maanta laga bilaabo noqon doono xogayaha guud ee xisbigaasi waxaana hadaladiisi ka mid ahaa heshiiskaa xisbiga lagu soo saaray da waa la kala qaybsaday guddoomiye iyo musharaxa loo kala qaybsaday musharax la kala dhaco maynaan arki jirin oo iska sheegtay wax sharci ku socda baa la arki jiray marka sidii unbaan dee anugu aan u sheegaynaa lakiin waxaan u sheegayaa anugu qodobka ku daraya waxa weeyaan maadaama heshiiskayagii aan anagu qayb lahayn hoggaanka xisbiga maanta waxaan halkan aan ka magacaabaya xogayihii guud ee xisbiga oo anagu aan lahayn garabka iyagu oon u magacaabay aadan suldaan cabdiraxmaan suldaan diiriye oo ninkani garab taagan ah maanta laga bilaabo xogayaha guud ee xisbiga ucid mudane aadan suldaan cabdiraxmaan suldaan diiriye oo maxkamaddu noo siisay inaanu garabka iyagu anagu aan u magacaabo karno oo aan heshiiskaa ku galay oo awalba markaa jagada hore aan hore ugu magacaabay ninkii la odhan jiray axmed mr casey oo imika ah wasiir ku-xigeenka maxay ahda wasaaradda arrimaha dibadda oo ucid maratay iska casilay oo xukuumadda ku biiray awalba markii horeba kaaba aanaa magacaabay saa ogeedeen hotel mansuur anaa ka magacaabay julaay 2012 2012 sidoo heshiis ku dhigayay maantana aadan suldaan cabdiraxmaan suldaan diiriye ayaa noo noqon axmed xuseen jaamac telefishinka star magaalada hargeysa